dood weyn ayaa todobaadkan ka dhalatay in Sacadiya Maxamed ay u qalanto taashka quruxda Soomaaliya ee loo caleema saaray. Tiyo adduunku isku haysto gabar madow iyo mid cadiya qurux badan. Gabdho madow ah ayaa hoggaanka u haya quruxda haweenka caalamka, balse dumarka cadaanku dhalanteeda ayay u arkaan waxa masraxyada ka socda. Tony Anzen, oo ah haweeney madow ah, ayaa si la yaab leh ugu guuleysatay quruxda adduunka 2019. Amani Franklin, oo ah gabar madow ah, ayaa farta laga saaray abaalmarinta gabadha ugu quruxda badan Ameerika 2018. Sozavani Tanzi, oo u dhalatay Koonfur Afrika, ayaa ku guuleysatay bilada quruxda adduunka, halka Jesley Kurian Christie ay la carowday quruxda Mareykanka. Dhammaantood waxaan ku ridi karnaa khaanad ka hooseysa midda Sacdiya. Kolkan wax ku qiimeyno aragtideenna, ama si fudud ayaan u oran karnaa gabadheenna miyay gaari karaan. Waa dal carbeede, balse waxa xaqiiqa in adduunku haweenka aad aragtaan oo u qiray quruxdooda, taasoo ka masayrisay atariishooyin cadaana oo tartanka kula jiray. Waa aan fogeyn fagaarayaasha tartanka quruxda adduunka, lagama ogolayn dumarka Afrikaanka. Waa tii Koonfur Afrika oo quursanaysa inay haweeney madow ahi metesho ay 1970-kii munaasabadda quruxda adduunka u dirsatay gabar madow iyo gabar cad. Jennifer Hasten, oo ahayd gabar madow moodeela, ayaa xilliga qaaday horyaalka quruxda adduunka iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madow ah ee ku guuleysata Mrs. Wall. Waxay la kulantay isirsooc iyo midab takoor aanay horey u arag. Mudaharaadayaal cadaana ayaa xilliga foodo ka kiciyay masraxa quruxda adduunka, kuwaasoo ka carooday in haweeney madow la siiyo abaalmarinta quruxda hablaha adduunka. Jennifer Hasten, oo ka hadlaysay wixii ka dhacay xafladdeeda, ayaa tiri waxay ahayd xilligii midabtakoorka ee Koonfur Afrika, dhaqdhaqaaqa xuquuqda madaniga ee Mareykanka, iyo xoreynta haweenka ee Britain. Waxayna dhammaantood isugu yimaadeen mid ka mid ah dhacdooyinka sida tooska looga daawado telefishinada ee wakhtigaasi. Markaasoo bannaanbaxayaal dumar ahi ay xoog ku soo galeen masraxa Mrs. Wall 1970, kuwaasoo khalkhaliyay habsami u socodka munaasabadda ay haweeneyda madowga ahi markii ugu horreysay kor ugu qaaday taashka quruxda. Tartankan lagama ogola gabar horey loo soo guursaday, waxa uuna gaar u yahay gashaantiyo deedoodu u dhaxayso 18 ilaa 27 sano oo keliya, kamana qaybgeli karto haweeney horey dembi maxkamadii ugu xukuntay, iyo mid aan haysan dokumentiyo caddaynaya inay u dhalatay waddanka ay matalayso ama ay qaadatay dhalasho labaad. Sida ku xusan bogga Mrs. Wall, masraxyada quruxda ayaa hablaha lagu kala saaraa sida ay ugu laafiyoonayaan lebiska dhalaalaya, gaar ahaan goonooyinka gaagaaban, waxayna ku kala guuleystaan dhibcaha ay ka urursadaan, hibooyinka ay la soo shir tagaan, sida qaab dhismeedka jirka hablaha moodeelka ee aad moodo in la qotomiyey, timaha kala rogan ama kuusan, indhaha cawlan kuwa buluuga, jimicsiga gaaban, heesaha iyo qoobka ciyaarka aadka loo qiimeeyo. Sanadkii 2019, waxay ahayd markii ugu horreysay oo dumar madow ah ay hal mar urursadaan koobabka ugu sarreeya 5 tartan ee quruxda caalamka. Tony Aston ayaa loo magacaabay Mrs. Wall, Sozavani Tanzi ayaa qaaday quruxda caalamiga, Amani Franklin ayaa la hoyatay quruxda Mrs. America, Jesley Kurian Christie ayaa loo caleema saaray gabadha ugu quruxda badan USA, halka Kelly Deres madaxa loo saaray taashka dayarta ugu quruxda badan Mareykanka. Tony Aston ayaa ka adkaatay 2 gabdhood oo cadaana xafladdii boqoradda quruxda caalamiga oo habeennimo Sabtiya 14-kii December 2019 lagu qabtay magaalada London. Waxay guuldarro lama filaan ah garka u gelisay Veli Mazzino oo matalaysay dalka Faransiiska, iyo Zuman Rao oo u tartamaysay dalka Hindiya, kuwaasoo ku dhammaystay kaalmaha 2nd iyo 3rd. Tony Anzen ayaa haysata taashka 69-aad ee gabadha ugu quruxda badan adduunka, taasoo ka dhigtay haweeneyda 4-aad ee Jamaikana oo ku guuleysata Mrs. Wall. Guulaha gabdhahan madow ayaa hoosta ka xariiqay maangaabnimada, xaqiraadii iyo midabtakoorkii laga gaday dadyowga dunida, kaasoo dad foolxumada nasiib u helay loogu aqoonsaday Afrikaanka. Waxay kaloo ififaalo ka bixinaysaa in tartamada caalamiga ahi ay ka baxeen eex iyo qof jeclaysi muddo dheer lagu tuhmayey xeerbeegtida quruxda adduunka. Waxaa adkaan jirtay in haweenka Afrikaanku ay ka soo muuqdaan kama dambaysta tartanka, xataa haddii ay yihiin atariishooyin ama moodeel taageerayaal badan leh. Barafiso Rakis, oo ku takhasusay jinsiyadaha aadanaha, ayaa yiri
xaqiiqdii in shan ka mid ah gabdhaha madow ay ku guuleystaan tartanka quruxda aadka loo qiimeeyo waxay muujinaysaa cadaalad iyo sinaan. Dhabtii waxay leeyihiin maqaar fudud, timo toosan, iyo dibno waaweyn oo la jeclaysto. Bandhiggii qumashow ee loogu doortay Miss Soomaaliya ayaa keenay in Sacdiya Maxamed ay boorsooyinkeeda u xirxirato magaalada Kalabaar ee dalka Nigeria, oo ay ku sii qulqulayaan matalayaasha qaramadooda ee quruxda Afrika. Soomaalida oo ka aragti dhiibanaya warbaahinta bulshada ayaa si weyn ugu kala qaybsamay, iyadoo haweenku ay aad ugu dhaleeceeyeen inaysan lahayn qurux la sheego oo qaran lagu mateli karo, halka ragga badankoodu ay ku ammaaneen wacdarihii ay ka dhigtay bandhiggii Muqdisho. Sacdiya, oo joog iyo jahba kaga wacnaatay hablihii la baratamayay, ayaa muujisay kalsooni shakhsiyadeed oo u goysa inay gacanta ku soo dhigto abaalmarinta quruxda Afrika. Waraysi ay siisay BBC-da waxa ay ku sheegtay inaysan laba indhood isu keenin, hurdana gaw ka siin habeenkii madaxa loo saaray taashka gabadha ugu bilicdasan Soomaaliya. Ashkir geenyo ugub Sacdiya, oo ku barbaartay gobolka Hiiraan, waxbarashada sareena ku qaadatay Muqdisho, weligeed waxa ay jeclayd inay noqoto gabar moodeela, balse caqabad ayay kala kulantay qoyskeeda ka hor intaysan ku guuleysan Miss Soomaaliya, taasoo markii dambe keentay inay u hambalyeeyaan oo garab istaagaan. Gabadhan oo tababar kooban ku qaadatay Muqdisho intaan la caleema saarin ayaa ku hanweyn inay dalkeeda hooyo u soo hoyso bilada dheemanta ee lagu abaalmariyo ku guuleysta tartanka quruxda Afrika oo bisha soo socota lagu qabanayo magaalada Kalabaar. Gorfayn iyo ka sheegid toona ugama baahna muwaadiniinta Soomaaliyeed, balse waxa ay ka mudan tahay taageero iyo dhiirigelin si ay qarankeeda ugu soo hoyso bilad uu geeyo oo ay ku loolamayaan Afrikada Carabta iyo madowguba wada degan yihiin. Quruxleyda ku guuleysata abaalmarinta boqoradda Afrika waxaa la gudoonsiin doonaa baabuur nooca raaxada ah iyo lacag ku dhow $40,000, iyadoo loo sharaxi doono tartanka gabadha ugu quruxda badan adduunka, kolkaasoo ay mateli doonto qaaradda Afrika. Fursad dahabi ah. Shirkadda Go Turkian Study waxay ku soo bandhigaysaa fursadii ugu dambeysay sanadka 2021, taasoo ah ka qaybgelidda wajiga saddexaad ee imtixaanka YOS oo uu ardaygu ku heli doono 80% scholarship jaamacadaha ugu tayada badan dalka Turkiga iyo 50% qiimo dhimis adeega fiisaha waxbarashada. Si aad uga faa'iidaysato fursadan dahabiga, hadda iska diiwaangeli xafiisyada shirkadda oo ku kala yaal Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Burco, Borama iyo Nairobi, Kenya, ama kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.